kulankani ay wada qaateen qaar ka mid ah shaqalaha wasaaradda warfoofinta ee Soomaaliland ee hore loogu joojiyay shaqada wasaaraddaasi oo ka joojiyay wasiirka wasaaradda warfoofinta Cabdiraxmaan Guuri Barwaaqo ayaa waxay kulan la qaateen gudoomiyaha hay'adda shaqalaha dawladda ee Soomaaliland kulankaasi kadib waxay gudoomiyaha hay'addaasi shaqalaha ee dawladda Soomaaliland Sharmaarke Axmed Maxamuud u gudbiyeen warqadtaasi oo ay kaga raali gelinayaan wasiirka wasaaradda warfoofinta hadalada uu dhibsaday ee warbaahinta u mariyeen wariyashaasi waxana warbaahinta la hadlay Habib Iman Hassan oo kamid ah wariyashii hore shaqada loogu joojiyay isagoo ka hadlay ujeedada kulankaasi iyo warqadu halka ay ku socoto isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri waxa ku sugan gudidii hay'adda shaqalaha dawladda waxa ayaguna dhinacooda ku sugan shaqalihii ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo bishii labaad dhamaadkeedii wuxuu uga khilaafay oo soo kala dhex galay mas'uuliyiinta wasaaradda iyo shaqalahan dabciga shaqada ay tahay in kulli waxa la isku qabto waxa lagu marmo lagu kala maqnaado oo ama lagu kala cadoodo laakiin haddana dabciga shaqada ay tahay kulli la isku soo noqdo oo la isaga yimaado wixii hawlaha ay jirtay waxaan mahad balaalan u celinaynaa hay'adda shaqalaha dawladda oo hormuudkeed ahaa Sharmaarke Axmed Maxamed Geele iyo dhammaan boorka iyo gudida shaqalaha oo hadii habeen hawshaas sida ay u dhamaan lahayd muujiyeena in shaqalaha dawladdu ay leeyihiin hay'ad u dooda ama iyaga canaanta ama cidii ka gardarna canaanta ama dadka meel dhexay soo keentay intaba waxaan iyana si weyn ugu mahadcelinaynaa halkana nagula sugan warbaahinta madaxa banaan oo ilaanan ilaa wadoonin kaalintii dhexdhexaadinta ay ka galeen in badan bay iyaguna habeen iyo maalinba ay socdeen oo ay ku dadaaleen in ay dhameeyaan khilaafka Soomaalidu waxay tiraahdaa walaalkaana wiilal ka lahow wiilashaadana walaal u lahow macna waxa weeye haddeed mas'uul leedahay mas'uulkaasi kulli cid ka qabato u lahow mas'uulka laftiisuna cid ku qabata ha u lahaado saas bay u muuqatay oo kulli waa la isqabanayay shaqaalihii waanu dhameystirnahay kulli mabdiyan heshiis baanu wada qaadanay oo aanu isla gaarnay gudida shaqaalaha dawladda oo aanu isla gaari doonaa insha Allah wasaaradda warfaafinta wixii dhacay iyagu waxa weeye day qofba sibu u arkay qofba sibu mataana wuxuu dareemayay laakiin in hawshaasi hadda ay dhameystiran tahay ayaan u sheegaynaa bulshada iyo guud ahaan inta la socota iyo wasaaradda kulan dambe insha Allah oo xaal xaalana la isugu noqon doono oo mas'uuliyiinta wasaaraddu ay kulli sari ma doonaan prosesska shaqada iyo kulli hawlaha hoosana qoraalo ayaa la iswadaarsadaa oo la kala qaataa haddii aanu hayo marka shaqaalihii iyagu ku maqnaa cadada ku maqnaa xurgufta ku maqnaa waxaanu soo sameynay qoraal wasaaradda ku socda hay'adda shaqalaha ku socda qoraalka gudoomiyaha ayaan hadda ku wareejinayo gudoonsiin doonaa insha Allah wixii intaa ka badanna gudoomiyaha hay'adda shaqalaha dawladda ayaa oran doona aad baan maasta gudoomiyaha si kale gudoomiyaha hay'adda shaqalaha dawladda ee Soomaaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele waxana hadaladiisii ka mid ahaa dhammaan kulankeenan intaa uu xusay Habib wuxuu daaran yahay dib isku soo eegida iyo dhameystirka dhibaatooyin dhawaanihii u dambeeyay ka jiray tira kamida shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo madaxda marka ayaga maamusha oo dhibaatooyin ka jirtay ugu horeyn waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay ugu dambeyn aynu isla garanay inaynu leenahay shuruuc iyo nidaam iyo hanaan la raaco sida aynu ognahay wax walba oo la diyaariyo waxa la raaciyaa shuruucii lagu dhaqi lahaa ama ay ummadaasi ku socon lahayd waxa laga yeelay muddo dheer oo qarankeenu soo dhismayay inaan maalinba meel ka soo mareynay isticmaalka shuruucda iyo u hoggaansanaanta qodobada shuruucda ku qoran ugu dambeyn waxaan isla soo gaarnay inaynu isla aragno in qodob walba oo qalada haduu xataa qalad ba dhacsada loo dhameynayo haddii dhibaato jirta sida loo dhameynayo haddaynu awl ahayn walaalo un wada nool inaynu noqono dawlad nidaam iyo system iyo horumarka nidaamkeega u sameysatay waan idinka gudoonay qoraalkaadna soo gaarsiiseen inuu xurkiisu yahay dhameystirka hawshii dhexdiina taalay iyo raali gelinka bixinta wixii qaladaad ama qadaf kelimaadkii laga jeeday goobta u ekaaday ama ahaa runtii dhameystirka waxa dhexdiina yaala iyo bugsalaaha idinka dhexdiina wixii ay yaalay sidaynu ognahay mas'uuliyiin iyo madaxbaynu kala nahayn shaqaale iyo madaxbaynu ahayn iyagu isla nool ama wada shaqeeyo shuruucna ay kala dabaasho haddii mas'uuliyiinteena aynu hanaankii cabashadu inaga weecday sidaynu ognahay nidaamka cabashada kala cabashada iyo wax isku sheega iyo waxa soo dhan nidaam dhowrsan bay dawladnimada dhexdeedu ay wareedahay iyada dhexdeeda
baaxal xuluusheeda iyo dhibaatooyinka dhameysata wixii banaanka ay nooga baxay ama keenay in dhawaaqeynu dibadu gaaro shacabku wuxuu filayaa inaynu maamulo dowlad ahaan iyo shaqaale ahaanba inaynu maamulo ma filayaan in dhawaaqyo saayid iyaga dhexdooda u gaaro wixii dhexdeena ka yimid ee banaanka ay nooga baxay inaynu dhameysano inagu isku soo noqono shuruudda dib u eegno ee wixii anshaxmarin iyo abaalmarin iyo qalad jirayna aynu dib isku eegno waxay noqon doonaan iyaga laftooda waxay noo qoran waxay inaga noo dhowran waxa qoraalkiina ku qorani waxaan isula tegi doonaa wasiirka iyo dhammaystirka wajiga u dambeeya ah inaynu hawshaasi dib u dhammaysano guud ahaan waa bishaaro guud ahaan waa bilkhayr waxaanan isloognay insha allahu tacala hawsha inaan annaguna waajibkeeda ka gudanno in hay-adda shaqaaluhu noqoto xarun loo soo noqdo oo mirjaca oo shaqaaluhu gartay inay aabba ka sarreeyay leeyihiin haddii ay wax tabanayaan iyo hadday wax tirsanayaan bay noqoto xarunta la iskula yimaado waa wax weyn iyo tallaabo qarannimada iyo shuruucda loo qaaday annaguna waajibkeega naga aadan baan ku gudan doonaa xamse jaam xuseen awowo telefishinka caalamiga star hargeysa